kulan ay yeesheen xubnaha xisbiga BBLantisa deegaanka Soomaalida garab ka sixida 12-kii bisha labaad 2022-ka waxaa ka soo baxay war saxaafadeed dhinacyo badan taaban iyo isugu jiray baaq iyo wargelin ay u jeedinayaan shacabka deegaanka Soomaalida. Eedeyn iyo cambaareyn ay kala duldhaceen xukuumadda deegaanka Soomaalida waxayna garab ka sixday xisbiga BB sheegeen inayna u dallahan shaqsi ay ujeedadeedu ugu muhiimsan ay tahay sixidda iyo toosinta xukuumadda deegaanka Soomaalida. Baaqa garab ka sixday xisbiga BBLantisa deegaanka Soomaalida garabkiisa sixiduna wuxuu dhignaa sida tan: 1. In la sii daayo mas-uuliyiinta xisbiga garabka sixitaanka iyo dhammaan dhallinyarada xubnaha xisbiga ee lagu xadgudbay, la jir dilay, lagu xirxiray gobol kasta, iyo in la ilaaliyo sarreynta sharciga. 2. Waxaan caddaynaynaa in aynan jirin ujeeddo gaar ah oo aanu shaqsiyaadka leenahay, laakiin aanu doonayno ilaalinta hirgelinta iyo sixitaanka xukuumadda iyo xisbiga laguna dhaqo xeer-hoosaadka xisbiga iyo nidaamka dowladeed. Waxaan ku baaqaynaa in ka jawaabista abaaraha ay noqoto mid cadcadaan iyo isla xisaabtan leh xoogana la saaro in la gaadhsiiyo degmooyinka fogfog hantida abaaraha. 3. Waxaan ku baaqaynaa in ka jawaabista abaaraha ay noqoto mid cadcadaan iyo isla xisaabtan leh xoogga la saaro in la gaadhsiiyo degmooyinka fogfog hantida abaaraha laga daayo boobka. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay ilaaliso sharafta, magaca iyo hantida madaxweynayaashii deegaanka soo maray xilliyo kala duwan. Waan mudneen in lagu xadgudbo raalligelinna laga bixiyo gafkii iyo dhibaatadii loo geystay. Waxaan caddaynaynaa in deegaanka Soomaalidu nabadgelyo ka jirto, xukuumadda ay ka dayso deegaanka abuuridda xaaladda khalkhalgelinta nabadgelyada iyo waxyaabaha lagu sheegayo deegaanka sida xagjirka ah, afgembiga, iyo isku dayga dil aan jirin. Joojiyaana caburinta jirdilka xidhayga, jirdilka xariga, iyo caburinta bulshada qaybaheeda kala duwan. 6. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay joojiyaan qiiq isku qarinta iyo jahawareerinta shacabka, si cadna uga jawaabaan tabashada shacabka dhibaatooyinka jira dhinaca kale xisbiga iyo xukuumadda. Shacabkana waxaan u soo bandhigaynaa qaabka. 6. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay joojiyaan qiiq isku qarinta iyo jahawareerinta shacabka, si cadna uga jawaabaan tabashada shacabka dhibaatooyinka jira dhinaca xisbiga iyo xukuumadda. Shacabkana u soo bandhigaan qaabka wax loo saxayo. 7. In kulan wada tashi ah loo qabto dhammaan bahwadaagta sida xisbiyada DDS, aqoonyahanka, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si go'aan looga gaadho rabitaanka iyo masiirka shacabka DDS. 8. In xukuumaddu garab istaagaan xisbiga barwaaqo garabka sixidda sidii loo badbaadin lahaa ummaddan uu ragaadiyo maamul xumada, hanti boobka, cadaalad darrada, eexda, qabyaaladda, dhulboobka, adeeg bixin la'aanta bahdilka ah, xadhigga, shirqoolka, kutumashada xuquuqul insaanka, dimuqraadiyadda, iyo sarreynta sharciga. Waxaan aad uga xunnahay falkii foosha xumaa ee lagu dilay labadii wiil ee ka dhacay degmada Awbare ee gobolka Faafan. 10. Waxaan cambaareyn u soo jeedinaynaa warbaahinta ku hadasha luuqadda axmaariga sida Isaad, Zihabasha, Sheger Time, Tarara News, Maraja Time, Aba Media, iyo wixii la mid ah. Waxaanuna bogaadinaynaa kuwa kasoo horjeeda fikirkaas. 11. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hogaaminta xubnaha xisbiga BB, waxgaradka, ganacsatada, qaybaha kala duwan inay kasoo qayb galaan kulan dhacaya maalinta Axadda ee taariikhdu tahay 9 ama 3 subaxnimo Axadda 7-ka bisha 2022, taariikhda reer galbeedka, ama 20-ka bisha 6-aad 2024, taariikhda Itoobiya, magaalada Jigjiga, oo lagaga tashanayo xaaladda deegaanka iyo kaalmaynta shacabkeena ama dadkeena ay abaartu saameysay. War saxaafadeedka ay soo saareen xisbiga BB faraciisa deegaanka Soomaalida garabkiisa sixidda waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha garabka sixidda xisbiga BB, hoggaankii hore ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida ahaana wasiirka xigeenka xafiiska beeraha Mudane, Mubaarak Sheekh Cumar Faarax. Mahadsanidiin.